الله هو نحرستي داهر حسن توحو او اها مامولوهي اسكول كدينيلي او كاميدا اسكول لدى دولادة صوماليا مامولشو ايا كو جيريو دي قرح مينو او ساكا لغولا اكتي دقمداسي داهر حسن توحو او سيدو كلانا كاميدا اها وحقرت كدقمداسي ايا وحا ميد كيسا قوبت كغادي عيدا مدى امان كصوماليا ايو مامول كدقمدا دينيلي او قوبت كغاري كدب قرحا سيدو كلانا هول قلب اللارن كسميي wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya injineer Cabdullaahi Abuukar Haaji wasiirka dawladda wasaaradaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri wasiirka xigeenka Nuuriyo Aadan Ciise iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo agaasimaha waaxidyada wasaaradaasi ayaa tacsi tiiraanyala u diray shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo ehelkii uu ka geeriyooday Allah ha naxariistay macalin Daahir Xasan Tuuxo oo ka mid ahaa maamulayaasha dugsiyada dawladda gaar ahaan iskuulka degmada Dayniile maamulka degmada iyo laamaha amaanka ee Dayniile ayaa wali ka hadlin qaraxaasi uu ku geeriyooday maamulaha iskuulka Dayniile waxaana xusid mudan in goobta qaraxu ka dhacay dhowr jeer oo hore sidaan oo kale qaraxyo kala duwan loogula beegsaday mas'uuliyiinka tirsan dawladda iyo saraakiil ciidan Maxamed Cabdullaahi Baxnaani CBA Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland